Masuulinta xisbiga isbadaldoonka ee wadaniga degmada Gambare ee gobolka Soole ay weerinayaan xilibanada golaha deegaanka degmada Laascanood ee xisbiga isbadaldoonka ee wadaniga ayaa maanta la wareegay tir xafiisyo oo xisbiga kulmiye ku lahaa degmada Gambare ee gobolka Soole ay xarumahaasi ka mid ahaayeen xaruntii guud ee xisbiga kulmiye uu ku lahaa degmada Gambare ee gobolka Soole halkaasii oo calanka kulmiye laga dajiyay laguna dajiyay calanka xisbiga isbadaldoonka ee wadaniga sidaas darteedna xisbiga kulmiye uusan ku lahayn wax xafiis ah degmada Gambare ee gobolka Soole waxaana halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta xisbiga isbadaldoonka ee wadaniga deegaanka Gambare iyo sidoo kale xilibanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ee xisbiga isbadaldoonka ee wadaniga waxaan ku soo wareegnay xisbiga wadani xafiiskiisi waa gudoomiyihiisi baan anagu ahay waad maqlaysaan reer Gambarow may maqlaysaan soo wadani ma lihin waxaan ahaa xisbiga kulmiye yoolayaashan kale ee badan iyo ururka Gambare ee deegaanadiisa ka dhisan ee la yiraahdo Saanka Nabadda wuxuu ahaa kulmiye qof iga kulmiyeysan ma jirin horta reer Gambarow yaad ka maqashay kulmiyeynu nahay tuura ya tuura tuura ya tuura intii inuu ku darsaday wuxuu ku darsaday markii haddartaan ugu dhaqaale xumo yamaaqan wax soo food saartay in loo soo dhiila dhaansaday dhulkii shacabka ee reer Soomaaliland gaalamada iyo gaalacad labadaba waa la wataa waa mid meel daran iyo reer Abiskood laga keenay si sharci darro ah soo imaqli maysaan si sharci darro ah yaa lagu baaranayaa dhulkii ilaa halka aynu joogno iyo Laascanood intaa u dhaxaysa 30 km dhowr iyo 20 god baa durba lagala baxay macdan iyo dheeman markii aanu nidhi war waxaan suuragal ma aha laga daayana waa ogeydoor xadhig baa lagu arbuuday qiimo ma laho boqor buur madaw xadhiga way ga horreeyeen badan buu xidhnaa soo ma garan badan kulmiye aan ahayn haddii aad in badan kulmiye ahayn kulmiye wixii aanu ku ahayn wixii aanu isla ogeynba kobti kama qaadin anagu isaga kobti baan u dhignaa dawladdu u baahan tahay mid kasta waa la ogol lahay taa halkaas aan ku cadeynana dhulka dhaaman baa ka qodan riyad baa laga qoday Soomaaliland dawladda iyo shacabku waa wada leeyihiin saxiix iyo waxaa lagu qodi jiray ogolaansho ogolaanshahaasaa lagu qodi jiray kamana xubin waxaa soo baxday waa jiri jiray sida caaqilku ka hadlay in gaari tignika ahoo militari uu leeyahay nalagu yidhaahdo ma hadli kartaan dhammaan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa odayaasha iyo dhallinyarada ka soo wareegay kulmiye ku soo wareegay xafiiska wadani sidoo kale waxaan halkan ka soo dhoweynayaa taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh rag iyo dumar dhallinyaro ee ka soo guuray anigu odhan maayo dadku waxay idhaahdeen digarogasho odhan maayo way soo digarogteen laakiin waxa leeyahay way soo guureen taageerayaasha faraha badan leh ka soo guuray ee arkay maanta aayaha dadkoodu halka ku jiraan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dowladda tan todobada cisho u hadhay raggan ugu ololeynaya ee mas-uuliyiinta ceeb laguma sagootiyo dadka waxa weeyaan inta soo hortaagleydeen waa laydin garanayaa muuse waa muusihiisii dadku way is yaqaaniin xalo dhalin noqon maysaan oo hadda dad dhashay oo hadda lasoo abuuray ma tihidin wixii dhib aad u geysanayseen dadka in idinku filan waad u geysateen waxa weeyaan kala fadhiista aun reer Gambara waan allah naxariisa abahay Gambara waa jecla aniguna haddaan jaani siyaasadda ka helo Gambara waa jeclaan doona haddii ilaah naftiida haddaan nasiib ka helo xafiiskani waa xaruntii kulmiye aynu hortaaganahay waa xafiiska ugu awoodda badnaa ee aanu ka nisan weynay degmada Gambare aanu ka nisan weynay aad baanu xafiiska u soo dhaweynaynaa dadka xafiiska joogaa dad macquula oo aanu tabi inay ahaayeen xafiiskana waa soo dhaweynayn maanta waxaan joognaa xaruntii xisbiga Gambareaan joognaa kulmiye ulahaan jiray laakiin maanta waxaa laga bilaabay waa xisbiga wadani xafiiska xisbiga wadani ma noqday taasina taasina aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa mar hadday maanta reer Gambare garteen in kulmiye uu hore u ilaaway oo waxqabad la'aantiisi iyo beentii uu shubi jiray iyo haadi ay ogaadeen maanta waxay garteen dantoodii ayahoodii meeshay ku jirto inay xisbiga wadani maanta ku soo biiraan askar maxamuud gurey somali news tv deegaanka Gambare ee gobolka Soole